ahaado. Waxaan u ballanay oo aan soo sheegay inaan kelimad yar ka iraahdo dekedda laga dhisayo magaalada Garaacad, gobolka Mudug. Waxaan rabaa dhowr qodob ama dhowr cashar ama dhowr darsi oo aan is-iri way ka muuqanaysaa iyo cibrooyin ka cibro qaadasho ah. Ha yeeshee, inta ka horreysa waxaan jeclahay inaan marka hore hordhac yar ka hormarsado, hordhacaasoo ah inaan aan ugu talagelayo Ilaahay idankiis dhowr qodob inaan ku muujiyo, insha allahu tacaala dhowr arrimood inaan ku muujiyo. Waxa weeye, marka koowaad, dareenkayga sida ay u soo jiidatay dalkeenna inay shaqadaas oo kaleeto ka socoto ama ka hirgelayso, arrin ugu farxo qalbigayguna aad buu ugu farxay markii aan arkay sawirada iyo mashruuca dekedda. Meel bay itaabatay ama xidid bay itaabatay, oo waa waxaan had iyo jeer yacni runtii aan ku fikirayo oo maanka ku hayo horumar kasta oo dhulkeenna ka dhacaya, khaasatan xagga kaabiyaasha dhaqaalaha iyo arrimaha waddanka horumarkiisa halbowlaha u noqon kara oo shaqo abuuri kara oo dadkii ay ka shaqaysan karaan oo adduunkii iyo caalamkii uu ku xirmi karo oo dalkii isaga dhexdiisa uu isku xirmi karo oo wax isgaarsiin karo, mashaariicda saas oo kaleeta ah oo yacni dhaqaalaha iyo horumarka ummadda qayb weyn ka qaadanaya, runtii si gaara bay ii taabtaan, waana waxyaalaha aan marar badan ka hadlo. Marka horta, dhinacaas dareenkayga ayuu ka soo jiitay, xaadda ay istaagtay markaan arkay yacni baddiyo ilaa 300 meter yacni ku dhowaad nus kilomitr lasii dhexgelayo, maaragtay la buuxiyey dhagaxii socdo, wax muuqda oo qurux badan, runtii aad iyo aad u qurux badan weeye. Marka horta taas waa dareenka. Midda labaad waxa weeye oo hordhaca iya waxa weeye, mashruucaanu hadda muddo bilowday, muddana soo socday, ma aanan arag yacni ummadda dad yacni maaragtay in aada loo soo dhoweeyo oo aada looga hadlo oo aada loo dhiirigeliyo oo noocyada mashaariicdaas oo kaleeta ah dadka sameynaya ama dadka wax ka qabtay oo isu xilqaamay ee la dhiirigeliyo. Waayo waa camal ama shaqo aad iyo aada u xiiso badan, marka mana aanan arag xagga ama dadkooda hormuudka ama madaxda ama ummadda dadkeeda maaragtay inay ka hadlaana waa ugu kaliftay. Midda saddexaad waxa weeye waxaa ii muuqanaysay ummadda sida ay maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo injineero ah oo meesha ka muuqanaya dalka walaalaha nahay ee Turkiga oo shirkadahooda qaar ay maaragtay shirkada meesha wax contractorka ah oo ka fulinaysay ay iga muuqatay inay ku guuleysatay shaqada degdega ah oo leeyahay maraakiib baa dhowr bilood kadib la rajaynayaa inay xataa kusoo xiran karto. Runtii waxay ahayd dareen aad iyo aada u culus. Marka horta, dadka shaqadaas bilaabay ee isu xilqaamay horey wax waa ugala socday oo waan maqlay warkeedu waa igu soo duulay waqti hadda ka hor, laakiin runtii in shaqadu sidaan ay iftiinka ugu soo baxayso oo heerkan ay leegtahay, runtii ma aanan u haysan macluumaadkeedaasna ma hayn. Laakiin hadda macluumaadkeeda waan helay. Xataa hadda intaanan idinla hadlin, taleefanka waxaan ka dhigay Garaacad laftigeeda iyo injineerada ka shaqeynaya qaar kamid, inaan balwareysto oo wadcigu sida u socdo iyo shaqada siday u socoto aan wax ka ogaado. Marka macluumaadkaas sidaasa uma aananahay. Waayahay, intaas haddaan uga soo baxo hordhaca, waxaan rabaa inaan usoo degdego maxay tahay casharada ama yacni duruusta dekedda Garaacad inta aan ka aragnay hadda ay na tusayso maxay tahay. Midda koowaad ama casharka koowaad ay noo dhigayso waxay u dhigaysaa mashruucaasu wuxuu u dhigayaa dadka Soomaaliyeed buu mar labaad
wuxuu xusuusinayaa kartidooda inay wax qabsan karaan, inay wax samaysan karaan, inay hadday Rabbigood tala saartaan naftoodana ku kalsoonaadaan inay horumar gaari karaan, adduunka inay la tartami karaan, meel fiican inay ka gaari karaan. Arrinkaasu waa darsi, darsi cusub weeye. Anigu alxamdulillaahi rabbil caalamiin, horta dadka Soomaaliyeed waxaan ka mid ahay dadka ku qanacsan inay wax qaban karaan, dadka aaminsan inay yihiin ummad firfircoon wax qabsan karta. Arrinkaasna iskama lihiye waa waxaan taabtay. Sidaa awgeed, dadka Soomaalida madax u noqonaya ama hunguriyeynaya inay madax u noqdaan ama siyaasiyiinta ah, had iyo jeer waxaan kula taliyaa oo aan ku iraahdaa, waxaan ku iraahdaa, kow, horta waxaad ku kalsoonaataan dadka Soomaaliyeed, waxaad ku kalsoonaataan inaad haysataan badaaco iibsami karta oo wax qaban karta oo qiimo leh. Bidaacadaasna waa dadka Soomaaliyeed wey, waxay ku tahay xujo, waxay ku tahay darsi iyo cashar loo dhigayo mar kale loo dhigayo ayay ku tahay. Maxaa dhacay? Haddiiba dadkii shacabka ahaa oo aan dowlad ahayn ay holinayaan mashruuciyadii kaabiyaasha dhaqaale, kuwa horena ay sameeyeen tacliinta waddanka oo dhan, iyagaa dhisay dadka Soomaaliyeed. Isbitaalada ka dhaqdhaqaaqaya ee breefka dadka wuxuun la dhigi karo, xoogaa lagu neef celin karo, yacni dhiigga lagu celin karana waa dadka Soomaaliyeed dadka qabtay, cid kale maaha. Yaa dowladu wax kale laguma soo kordhin. Taasu xujay ku tahayo dalkan anigu waxaan weli ku qanacsanahay waxaa la haray dadka Soomaaliyeed meel waa gaari karaane, waxaa la haray siyaasigiisa, la haray danaystaha, siyaasi dantiisa keliya ka fikira, siyaasi jeebabkiisa keliya ka fikira, siyaasi ummaddan iyo dalkan iyo dadkan aan ka nixinhayn, aragti aan u hayn, vision aan u hayn, habeen iyo maalin aan ku fikirayn, aan ku riyoonayn, aan iyaga laga kala shawrihayn war sidee waxa kan ku sameynaa aan oranayn, la tala ahayn, meel kaleeto rimoorka looga hayo ama laga meelgeliyey baa ummaddaas la haray. Maantana xujo labaad bay ku tahay, dalkan lagama fulin karo mashaariic, lagama fulin karo kaabiyaal dhaqaale. Dad yaroo masaakiin oo ganacsato iyo maalgashadayaal isu tegey, waxaan ku boorinayaa meel kasta mashaariicdaas ka bilaaba Soomaaliya, meel kasta. Hadda waa tan hobya la sameynayo, hobya ku xijiya, oo waddankeena 3,300 oo kilomitir weye xeebtaas wax ka shaqaystay laada, dekedaha adduunka ugu qaalisan baana laga samayn karaa, baa laga samayn karaa, kalluunka adduunka ugu qanisan baan noqon karnaa, top 10 kaan geli karnaa, adduunka dhoofiya baan geli karnaa. Maxaan noo diiday? Maxaa diiday? War aniga ma waxaad igu eedaynaysaa? Ma waxaad igu maagaysaa? Maxaad ugu riyoonaysaa? Sidaas miyaanan xaq u lahayn inaan ku riyoodo dalkaygu? Bad weyn buu haystaaye, muxuu uga mid noqon waayey? Muxuu uga mid noqon waayey dalka dalalka adduunka ugu dhoofinta badan kalluunka? Xooluhu leeyahaye, miyaad igu eedaysaa inaan ku fekero ama ku hamiyo aan gaaro ama yaanan gaarine? Muxuu u noqon waayey dalka ugu badan ee adduunka xoolaha u dhoofiya? Miyaad igu eedaysaa ama igu maagaysaa? Muxuu u noqon waayey dalka dekedaha adduunka ugu weyn badihiisa isku xirxira, meeshii ugu istraatiijisanayd adduunka ayuu fadhiyaa oo Ilaahay dejiyey, oo saddexda badood ay isugu imaanaysay, Indian Ocean-kii iyo Red Sea-gii iyo Arab Sea-gii, badi carabta ay isugu imaanaysay, adduunku isugu taraafigiisa uu maraayay? Miyaad igu eegidaysaa? Gaar ahaan Puntland, dal nabada, dadkiisu dadnimo leeyahay. Maalin hore waa xusuusataan markii ay doontu la caariday Boosaaso dekedeeda, ay soo geli kari weyday doontu. Inta dadku isu tageen oo kaceen bay waxay sameeyeen deked dabiiciya oo alaabta ay ku soo dejiyaan, bay badda ku awdeen. War ummadda sidaas ah oo iyadu doonaysa qaabka inay wax u qabsato, yaa qaabkaas wax u qabsato, waxay u baahan tahay ciddii ku hogaamin lahayd oo ku dhiirigelin lahayd oo nidaamkeeda u samayn lahayd oo matoorka ku kicin lahayd oo ha ku hagi lahayd, keliya u baahan tahay adduunka wax walbo mucjisaaday samayn kartaa. Kaasuna waa 10-20 waxay arrintan u tahay. Arrintan hadda waa maalgashi, dad baa maalgashaday mashruucan,
sida hadda qorshihiisa injineerada aan ka fahmay ama aan ka akhriyeyna waxa weeye ilaa 1,500 qorshuhu ilaa 1,500 mitir badda in la galo waaye badda in la galo dhererka gudaha badda la galaayo badanaa dekedaha waxaa lagu xisaabiyaa saddex shay dekedaha adduunka oo dhan anigu intaan ka akhriyo amrisajkasmay saddex shayaa lagu qiimaynayaa mid waxa weeye dhererka iyo maaragtay angalada lagu sameeyo leexinta midna waxa weeye jembiyada maraakiibtu ku xiranayso ama persiga ay dhahaan bersiyada ama marsada maraakiibta iyo ay ku xiranayaan na waa lagu qiimeeya imisay dekedaanu leedahay daaqadeedu tahay afar marso ama afar jembi laba jembi maxaan kuu sheegaa lix jembi toban jembi konton jembi shan boqolo jembi ya dekedaha adduunka caalamiga ah dekeda muqdisho oo kaleeto masalan asaaskeeda marka la sameeyey lix jembi waay baddana waxay gashaa hal kilomitr waa kun mitir waay berbere iyo kismaayo waa ka yaryihiin intaa afar jembi waay taqriiban afar jembi afar bers baan dhiha aan filaya cumqiga waxaa lagu xisaabiyaa cumqiga oo arrinka saddexaada maxaa yani imisa uu dhererku badda moolku uu gaarayaa sideed mitir toddoba mitir lix mitir labaiyo toban mitir afar iyo toban mitir imisa moolku uu yahay si maraakiibta waaweyn maraakiibtii iyo dherarkeeda loogu qaydo sida ay ugu soo xiranayso meeshaan maraakiib labaatan kun oo tana toban kun oo tana konton kun boqol kun oo tana boqol iyo labaatan kun oo tana ayaa imanaysa marka dambeeto inay u baahan tahay inay meel ay ku soo xirato kadibna waxaa imanaya dekeda markaa dee xagga technologiga iyo xagga shaqada farsamooyinka kale wiishashkii iyo forkliftiyadii iyo alaabtii wax dejinaysay iyo yaardiyadii iyo dhulkii maaragtay banaanaa oo ay maaragtay ay ku fariisanaysay oo kaleeto iyo ayaa markaas soo raacaya marka qabyaalad baa dilaysa war billaahi calaykum waa idin weydiinayaaye ii sheega qabaa'ilkiina bal soo tiriya intii siyaasadda aad gashateen oo aad geysateen oo baarlamaanna geysateen oo wasiirra geysateen bal soo tiriya ilaa iyo labadii kun labaatankaa sano bal ilaah baan idinku dhaariyay soo tiriya meelay maanta jiraan iyagaa daardhistay maxay idinka idin qabteen qabiiladiin gabdhihiinibaa waxay ku dhimanayaan umulraac ku dhimanay dadkiiniba meelay maraan aan haysa dhakhtar la dhigo oo neefta qofka loogu soo celiya idinma haysataan maxay idin taageen adduunkiibay idinka reebeen adduunkiibay idinka reebeen waa idinka reebeen waa idinkala hareen iyagaa idinla haray wax aanaan anagu doon waa inaan anagu keennaa haddaan soomaalina haddii kale soomaa inta ilaahay farej ka furaayo danihiina qabsada oo xoolihiina maalgashada oo meelihiina ka shaqaysta oo dekediihiina furta oo hadda waa hobyo fura oo jidkeeda fura oo dhisa oo nimanyaho ganacsatadaay iska daaya lxijclada iyo laxala xoogaa dhigaysaane dalkiina geliya oo geliya kaabiyaasha dhaqaale geliya oo beeraha geliya oo xoolaha geliya oo waxaan yaalla oo dadka soomaaliyeed kaga shaqaysiiya oo ummad yahay isku kalsoonada oo dadkiina aqoonta lesa u adeegsada intaas waxaa iga keenay waxa weeye alxamdulilaahi nimankaa walaalaheena aan arkay dadaalka ay samaynayaan haddana waa maqlaynay insha allahu tacaala hobyana in la bilaabay zeyla in la bilaabo maxaan kuu sheegaa meelaha kaleeto la dhiso saddex kun iyo saddex boqolo kilomitr badihii ugu fiicnaa ku yaalla iyo biishajkii ugu wanaagsanaa ay ku yaallaan ayaan haysanaa wax laga fakrin karo maaha waa ilaahay subxaana wa tacala galladiis wuxuu siiyey soomaaliya aan aragno oo aan ka shaqaysanno qabyaaladda indhaha na riday caqligana naga baabi'isay ee fayruska nagu noqotayna fayrus corona sida ilaahay nooga daaweynayo ilaahay aan naga daaweeyaan leeyahay wax kale aan odhan karo male ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda soomaaliyeed barwaaqo iyo khayr iyo wanaag baan ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa mashruucaas walaaleheen ay wadaan ee hobyo hadda ka wadaan ee garacadna ilaahay ha u guuleeyo kan hobyo ilaahay ha ku guuleeyo kuwa kaleeto oo la dhisay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku guuleeyo wixii wax ummaddan ku soo kordhinaya ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda ha waafajiyo ilaahay khayrkeeda ha keeno anu waxaan la jeclahay waxa weeye adduunkaas aan marayo baan waxaan leeyahay dalkayga aan soo xusa maxaa dhacay dalkayga u noqon waayo jidkan hadda waddadaan ay yeelat maxaa dhacay aniga dalkayga u yeelan waayo maxaa dhacay maxaan kaga dhinna maxaan maanahay maxaan kalahay marka ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena barwaaqo iyo nabadgelyo iyo kheyr nooga dhigo rabbi subxaanahu watacaala tawfiiqda hana waafajiyo
wixii ummadda shar ku wada ee ummaddan dhib ku wada ee ummaddan soomaaliyeed masaakiinta ee muslimka ah dhibaato la doonayana ilaahay subxaana wa tacaala shartooda allah naga kaafiyo ilaahay subxaana wa tacaala ha naga hayo waa maalin soon maalmihii u dambeeyey khayrka allahna waafajiyo jazaakum allahu khayran ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadka xanuunsan inuu ilaahay caafiyo ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhibban dhibka inuu ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado inta maaragtay murugaysan murugta inuu ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado inta maaragtay deyn qabta deynta ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka gudo ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof kasta muraadkiisa khayrka ah ee niyaddiisa ku jira ee uu jecel yahay adduuniyo aakhiraba ilaahay subxaana wa tacaala ha gaarsiiyo ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo rabbi subxaanahu wa tacaala towfiiqda dhammaantee baana waafajiyo habeenadan barakaysan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kuwa uu aqbalay ilaahay subxaana wa tacaala nagu daro wajazaakum allahu khayran wa sala allahu calaa nabiyina muxamedin wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.